يونس علي نقطة إسكا قديناي مركا معني حاجة ذا يعني سيداسي أكر كريسا حسن شيخ محمود حساب لياب لو كاني ما بنقنا يانو يرقف كلا معني مدحويني وأنا شردي إن هالك سنان الله يقدره مدة إذا شنت سنان عندما يستو لبدا حسبنا وإن لقى هيرقليا مركز كدب أيام مركز دور الشيء معني اللي عادي كرا شروطنا وإن المدحوينة هوية إبدلا بس محامي شخص كبرت ورك عن كل شيء جاي كفتن معهن عيار معهن حقيقي حقيقي حسن شيخ محمود الرياضي حتى الصومالي كلا واحد سؤال ما تجيني وحسيد على سؤال تجي معركة يسي معني هوي كلو ولتجي شيخ شريف يقول الريان مركا واحد مدة نمانك الدارات بنت اللي عن هذا ويكدجين نمانك هوية حمرة يكسر دجين نمانك يديق الأومي رفلة وكان هذا أي وضع هذا ليان هذا المدوبة يلف تجرين حسن كي وحصول الجي السنة يبلوين كذب أنا جا عالم ما أقانه الدنيا ذو حدو إجا جوستين مدة السنة كانوا ولا يقول داري خاصة بواية سيدو أكلنا ماركي سير الله وحسبي بقى الله فوري مدحويني مدحويني كحيجينا هوية إساق بقى لقادن رئيس الوزراء والله بابين انت كلنا مجران وأطلنا إنا سيدا هديل الديدو ولقي أنا جوجاي انت عن الله صومالي عاو ميسك من داسا أسارا حسن شيخ محمود ساسولي ماركو هوب أرورسي فربادن باجره وحاوي كوي يوغنا حلال كماركي سيلاغا برصدي يكوي ليري مسوق باسوق باتهين بيلوه دي يوغنا وحيلين هوب كلا صوبحا باشا ويسكو قصنتهي آد بيقو قصنتهي ويحماتي باشا ميل حب دوي دي قوتان دي كرا كوفي كوفي يوغنا هوب كودا عاوة وحاوي ويلا صوبحي موسى السودي شيخ شريف أباب العيدان بيوضان وحنا لقوا هالشيء إن حمر جديد اللي قد تعلمه وحكومة دان حسن شيخ محمود معنيه للجلي فود يجنا وحي كده ده ليان إسكوشان دين تان إنا يسن هيرجلين قرحية أي دعابة ولقوا هابته مال والببوك بوك بوك أي كتير هذا مركا وأنا وأقول أنا مركا حسن شيخ محمود أرنا هاي أنا إيه مطليه بعيش عالم كإيه مطليسه قول بانو أركلها حسن شيخ محمود أرنا هاي أنا بعيش عالم كإيه مطليسه وحده ويجا جوستين يعني هدي قبصة ما الماء كجت ويفعلان لها قياس مركا حسن شيخ محمود قبل دي سوى مت وسارد أريمه هدي بده ودي بتي وأنا بروتوكول هندع علسو ولا شيء سي بروتوكول كودي بتي قل كهوبك برت ودي بتي ولا شيء سي ويلكيس كلون كوحرة صومالية كلون كه سيدو كلا معنيه تيار نوركا قبضة ويلكيس قبة ويلكيس قبضة قبة وحرة نجح حسن شيخ محمود إيادنا وحاوي شركة عافيمات كوحرة بالقياس مركا كان بني عافيمات كا وبقول مليون أو دولار إيسو قليسو أي وحرة ولا شيء سنور تشاق محمود ويلك عيدا شيء اسبتالك ما تحتوي ذو قولي بي صدن جير صدن مليون وطا لدقال لنك أرقح سادة لطليو كاربتا إسلامتو قبينا قول قول كوبكو وليبتا الماه قداشا دولة دان مركا حقا يوسعطا قرابة ذاك لمركا كا إيمانو دولة دان حقا يوسعطا حسن شيخ محمود نينك النوع عاسي كنها يكورن أبديا وحن ربعين عن فرديا نيجا هدي عن كده جاينا وإن هوية وإبدلا بس صومالي أنا لو حسبي وإن لقى السماء ماشي اللي ربي لو حسبي هدي لسماينا ينا ما يمحى إن لقى دقو عقل جساس وشيء جا إلين كنت ميدي ساسة يا هاي هذا يقول سودجي وحيري
habar awal iyo hiraab bis ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soomaaliya ka noqonaay. Meeshaasi maxaan ka barannay, maxaan ka ogaanay xasan sheekh maxamuud falsafad isaga uu watamo ku socdaa maya. Falsafaddan waxaa weeye ismaaciil cumar geela usoo dhiibay. Ismaaciil geele ayaa shaqadiisu waxay tahay gabadha u dhalay gabadha kale ilmaadeertiisii xaaskiisii waxaas keliya in uu u dhiibo shacabkii Jabuuti iyagu baranbarada ay la casheeyaan, qofkii hadlaana xabsiga lagu tuuro, hadduu duuliyo yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wax walba yahay. Gabadhan hadda Saadiq John uu qabo macnihii lagu daray dee nin baa qaba. Ninkii qabay inta laga soo kaxeeyey ayaa la yidhi mana guursan kartid nin yahow, dibaddana ma dhoofi kartid, baasaboorkii laga qaaday, naag kalena ma guursan kartid, digaag baad xanaanaynaysaa, digaagu xanaaneeyaa ukumaha markay digaagu macnihii digaagu markuu ukun dhalo ukumihii xanaaneeyaa, ukumihiina waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geele. Bal adiga ka waran nin aan guursan karin, ma guursan kartid ilaa aan ku ogolaado. Gabadhaydiina waa kaa furtay, nin kalaan macnihii siistay. Saadiq John gabadhu uu qabaa waa la leeyahay, laakiin iskamaba war hayaanba, way isqabaana la leeyahay, laakiin waa macnihii guur dan ku taagan waay. Meelahaasay iska aadaa macnihii wadamada macnihii meelaha lagu soo dalxiiso keligeed iska baxdaa, yaa u banaynaa keligeed inay socoto, waa maya. Marka si kastoo ahaataba koobi Ismaaciil Cumar Geele waay caawa ama igu beeni ama igu rumayso Abgaal Cismaan ayaa ugu dhiban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal soo ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal isagaa ugu dhiban dowladda. Taasna waxaa kuwa caddaynaya in yar oo habargidir la shaqaysata marka laga reebo Muuse Suudi Yeelaxow oo la damcay in la dilo madaxtooyada imow la yidhi hubka soo wareeji la yidhi xaniyaha keen ayaa daliilka ugu filan. Waxaa daliilka ugu filan inta wiilal ee wacbuudhan lagaga dilay Daaru Naciim iyo inta wiilal xawaadley hilowla gaab lagaga dilay Daawuud Aawe. Warsangeli keliya 2000 oo wiil oo xisaabsanaya hadda inta ka maqan Xasan intuu yimaaday, saraakiil aan ku jirin, Abgaal kale aan ku jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dalkan haddaan laga qabanin fikraddiisa kuma socdo. Ninka caawa isla soo taagay saaxiibayaalo wad aniga 5 sano ayaan dhammaysanayaa inuu gaarayo Allah ogfiiriya. 5 sanaan dhammaysan markaan kursiga ka degaayana shuruudda aan kaga degaayo waxa weeye nin hawiye ah waa inuu ibadalaa. Daarood ma qaban karo xilka, digil awmirif lama qaban karo, danwadaag ma qaban karto, dirta kale ee koonfureed ma qaban karto. Keliya isaaq iyo maarkaysa macni labada xisbina hawiye iyo isaaq lay noqonayaan. Dadka waxay u kala safan doonaan isaaq iyo hawiye kusoo daba safanayaan. Daarood isaaq uu kusoo daba safan, digil iyo mariflana hawiye kusoo daba safan. Bal caqliyadaas fiiri, beesha 5aadna maba jirtaba ama danwadaag. Ninka sidaasi ku fakaray hadda macnihii dalkan intee buu gaarsiin doonaa, soo la isku dhammaan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaasuu la yimaaday, haddana wuxuu leeyahay maalinta sabtida ah ha la igu dhufto sanadkii maamul goboleedyada ay siiyeen baarlamaanow. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintaasi maantay xildhibaanada ay kala kulmeen waxay dheheen ma shaqaynayso, farmaajaan ka diidnay in maalina loogu daro, adiga kama fiicnid farmaajo. Ha, dalkiina waa dejisay, ka deg kursiga hadda, deg bisha 7aad la joogaa, iyo degi maayo 5 sano markaan dhamaystay kadibna nin hawiyaa shuruudda aan kaga degayo nin hawiyaa waa inuu bedelaa. Marka already wixii macnihii hoteelada durbaanada la tumi jiray irri Soomaali la lahaa ma wax iska yimaaday ahaayeen, mise wax madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ay wadatay ahaayeen, yacni wax nidaam dowli ah ku socda dad la soo fasaxay ahaayeen sida xaqiiqada ah, haddaad ogaan kartaa. Marka 1967 falsafadii ahayd macnihii oo cigaal uu la yimaaday ra-iisul wasaare uu ku helay, waxaana daliilku ugu filan 26-ka Juun imise qof baa soo halgantay? Sheekh Xasan Barsane Islaam Allow soo gaal jecel ma ahayn, ma soo halgamin miya? Nasiib Bundo soo ma soo halgamin?
nin la yaqaano oo macnahe Soomaaliya soo halgamay soo ma ahayn waayahay ma soo halgamin miya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweyne isagoo ah Laascaanood 15kii October 1969kii lagu toogtay ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay Soomaaliyeed xorta ah soo ma ahayn Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Xaji Xuseen oo majeerteen ah oo markaysa reer xirsi ah gaala gudan ah macnii sawirkiisa ma la soo dhigay kaliya waxa la soo qaatay Cabdullaahi Ciise oo reer Nimcaale ah oo dawladdii daakhiliga ahaa markaysa tiimka Irri Soomaali abuuray iyo nimay dhahan markaysa Aadan Cabde oo isaguna daacad ahaa madaxweynaha kaliya Soomaaliya xurnimo uga degay kursiga Ciise Mudulood u dhashay oo mararka qaar ay dhahan idinku oromaatiin Soomaali ma tihiin Itoobiyaan baa tihiin tarsan iyo hadda loo dhaarsan yahay la rabo in xilka laga qaado la mushimo u jeejeena lahaa waayo iyo waxaa la soo qaatay sheegada qofka saddexaad ee la soo qaatay ciigaal oo habar awl ah ciigaal in meesha la soo suro Aadan Cabde la soo suro Aadan Cabde uu qalmaaba macnihii la soo suro ninka la yiraahdo Cabdullaahi Ciise lagana tago madaxweynihii Cabdullaahi Ciise madaxweynihiisi Xaaji Cumar Sheegow oo tunni digley mirifla ah laga soo tago markayse macnihii raggii soo halgamay Cabdiqaadir Saqaawdiin Dr. Cabdullaahi Bagadi raggii soo halgamay xisbiyada xurnimada aasaasayna laga boodo nimankii daarood laga boodo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud Bahdi Roble inuu yahay aan rajayn iyo Yuusuf Cali Cabdirasaaq Xaji Xuseen laga boodo macnaheedu saddexdan kaliya la soo qaato maxay ku tusaysaa fariinta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu ka damacsan yahay already uu ku sheegay ciigaal waxyaabaha uu qabtay waxa weeye Soomaali Kenya ninka gooyay waay shaqada kaliya Soomaaliya uu qabtay ee la sheegi karo waxa weeye dad Soomaali oo dhowr milyan oo wuxuu ku daray markaysa Kenya wagaala xasuuqi ka dhacay macnii isaga u horseeday ilaa dadkaas hadii maanta Kenya oo daciifa meesha ratiin aada dadka leh haduusan u gooyeen dadkeena lama dhibaateeyeen waa jirkeena Soomaalida dagoodiga meesha degan murulaha garaha markaysa waxa meesha degan oo dhan waa dadkeena marka warbaahinta Southern Media Corporation siis daba jooga ayaa madaxtooyada macnii ajalada loo soo akhrinaya waxaan rabaa in wixii jira aan keeno insha Allahu ta'ala dul aad yeelataan waan idin la wadaagaynaa macnii waxyaabo badan baa jira sida xaqiiqada ah villada caawa way karkaraysaa hello xisaabii guud gafu simiya ninkii la rabayba uu gooyay hadduu gooyay way markayse aadan ay Xasan Sheekh maysu tageen hadda aadan uu diido miya laakiin aadan 3 milyan miiska u saaran waan ognahay laakiin haddana uu qaatay lacagta wala leeyahay miya wali ma qaadan okay golaha wasiirada xagee marayaan isku shaandhayntooda wala isku dagaale okay hey maatsanid way golaha wasiiradana wala isku dagaalay salaan iyo kala taga ay noqotay waxa way aadan madoobe ilaa hadda iyo xasan isuma tagin bilada yaani aadan uu diidan yahay xisaabii guud haddu gooy sirdoon sidoo wax xaqiiqii xisaabii guud ee maaliyadda macnaheedu wasaaradda maaliyadda lama hayo